madax kala duwan oo isugu jirtay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo hor kacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Umar Maxamuud Maxamed Umar Firish ayaa garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho si weyn ugu soo dhaweeyay madaxweynaha dawlad goboleedka Jubaland mudane Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe oo soo gaaray magaalada Muqdisho mudane Ahmed Madobe ayaa salaan qaaday dhammaan dadweynaha kala duuna iyo madaxdii goobta ku sugnayd isagoo ugu mahadceliyay sida weyn ay ugu soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho sidoo kale dadka mas'uuliyiinta soo dhaweeyay waxa qayb ka ahaa kooxda barbaarta gaashaaman ee gobolka Banaadir oo soo bandhigay ciyaaro ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish iyo mas'uuliyiintii kala duwanaad ee ku sugnayd garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyay madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo wafdi uu hoggaaminayay. Madaxweyne Dani iyo mas'uuliyiintii kala duwanaad ee la socotay ayaa salaan qaaday madaxdii kala duwanaad iyo qaybaha bulshada rayidka ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo saf dheer ugu jiray soo dhaweynta ballaaran ee loo sameynayay madaxweynayaasha dawlad goboleedyada Jubaland iyo Puntland, kuwaasi oo lagu wado in ay magaalada Muqdisho kulamo kala duwan kula qaataan madaxda qaranka uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ugu mahadceliyay madaxdii iyo bulshadii ku sugnayd garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho sida diiran ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynayaasha dawlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyay maamulka gobolka Banaadir oo uu hor kacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Umar Maxamuud Maxamed Umar Firish. Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.